dhibaatada golaha deegaanka ee magaalada Niigbiil ayaa maanta ansixiyay miisaaniyaddii 2018-ka, waxaana maanta si rasmiya gacanta ugu taagay 19 xildhibaan halka uu ka aamusay 1 xildhibaan. Guddoomiyaha golaha deegaanka mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ka warbixiyay shir guddoomkani ayaa waxa uu yidhi: bismillaahi raxmaan raxiim, waxaynu gudageli doonaa ansixinta miisaaniyadda golaha deegaanka ee gobolka Niigbiil 2018. marka xildhibaanada inta ogol miisaaniyadda 2018 inay saa ku ansixino gacanta ay tahay. Golaha waxaa fadhiyey 19 xildhibaan, 16 xildhibaan miisaaniyadda way codeeyeen, 2 xildhibaan way diideen, guddoomiyuhuna ma codeyn. Sidaas ay miisaaniyadda golaha deegaanka 2018 ay ansax ku tahay. Kalfadhigani maanta lagu ansixinayay miisaaniyadda 2018-ka ayaa isagu u dhacaysi, waxaana halkaasi ka soo qayb galay 20 xildhibaan halka ay farta u taageen 19 xildhibaan, isla markaasina uu ka aamusay 1 xildhibaan. Waxaana halkaasi ay ku ansixiyeen miisaaniyaddii 2018-ka. Waa Cilmi Maxamed Jaamac Fogaan Adag, Xorta Star TV, magaalada Gibili.